بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو أحمد محمد علمي كسول بعد يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. وحين هو قد جرنا كورس كنا مانجيريال أكاونتينج وحين في تحرى إلى بوغا مانجيريال أكاونتينج كما قد دير جاريسون وحين مرينا chapter 5 cost volume profit relationships عشر كمان تاني قدرنا مع عشر كتبنات chapter 5 chapter 5 سيدين هروس وشيقني وحيوكي وقع بسمع دور سكشن وحين مرينا ولي سكشن كا 4 show the effects on net operating income of changes in variable cost fixed cost selling price and volume qaybtaas waxay ka warramaysaa haddii isbeddel ku yimaado variable cost-kaaga, fixed cost-kaaga, selling price-ka, volume-ka. Inta haddii isbeddel ku yimaado, sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa net operating income-kaaga? Haddii variable cost-ku intii aad ugu talagashay ay ka badato ama ka yaraato, fixed cost-ku haddii kor u kacdo ama hoos u dhacdo, selling price-ki haddii wax ka bedesho, waxaynu samaynaynaa marka scenarios kala duwan haddii sidaas u dhacdo if that happens what's going to be the net operating income dhowrkii cashiro u dambeeyey waxaynu kaga hadlaynay arrimaha waxaynu soo aragnay masalan allahumma salli ala muhammad let me check markii u dambeysay waxaynu ka warannay change in variable cost sales volume haddii sidaas u dhacdo variable cost-ki ama sales volume-ku isbedelo net operating income keeni siduu noqonayaa casharkii kan ka horreeyey ayaynu markaa ku faahfaahinay arrintaa maantana waxaynu eegaynaa haddii la ay ka dhigo change in fixed cost sales price sales volume haddii intaas ay isbedelaan waayo assumptions-ka aynu qaadanayno marka aynu ku shaqeynayno CVP analysis-ka cost volume profit relationship-ka marka waxaynu ka assume gareynay inay cost-ka fixed cost-ku ay constant tahay selling price-ku inay constant tahay sidoo kale variable cost-kuna inay tahay constant haddii markaa ay isbedelaan kuwaasi sidii xaaladu noqonaysa refer to the original data and recall again that acoustic concept is currently selling 400 speakers per month inagoo marka daatadeenii hore maskaxda ku hayna shirkadda magacaada ilaahdo inay iibinaysay 400 oo speakers ah 400 oo samacad ay bishii iibinaysay to increase sales si saleska loo kordhiyo salesku waa very important because there is a correlationship ka dhexeeya saleska iyo profit ka hadii war the more sales the more profit hadii saleskaagu ay kori waayaan ay kori waayaan profitkaagu ma kordhiso to increase sales the sales manager would like to cut the selling price by 20% by $20 per speaker ninka sales manager-ka waa qolada marketing-ka suuqii markay eegeen waxay ilaadeen haddii aynu qiimeheena $20 ka dhinno halkii sameecadoodba sidoo kalena increase the advertising budget-kii miisaaniyaddii xayaysiiskana aynu $15,000 bishii gallo oo aynu labadaa israacino qiimihii hoos loo dhigo xayaysiiskii loo kordhiyo waa inta badan ay ku shaqeystaan shirkadu si markaa qiimaha la dhimay wuxuu keenayaa inay dad badan usoo jiito because waxay noqonaa demand-ku for goods services-ka wuxuu ku xidhan yahay price-ka haddii price-ka hoos dhaco demand-ku wuu kordhaa marka wuxuu rajaynayaa ninkan haddii $20 laga jaro halkii speaker-ba allahumma salli ala muhammad inay markaa keenayso maaragtay
saleska inuu kordhayo. Sidoo kale xayeysiiskaasi wuxuu had iyo goor motivate gareeyaa ama stimulation ku sameeyaa marketka. Dad badan baa markay arkaan shaygii xayeysiiska uu soo jiitaa. The sales manager believes, wuxuu rumaysan yahay ninkaa sales manager-ka, that if hadii these two steps are taken, haddii labada step la qaado, qiimaha la dhimo $15,000 xayeysiis oo bil kasta la galo, unit sales will increase by 50%. iibkeenna wuxuu kordhi doonaa 100%. Maxay iibinaysaa shirkaddu? 400 oo speaker bay iibinaysaa. Haddii laakiin labadan talaabo qaado, wuxuu saadaalinayaa inay 50% kordha kale. That means 200 baa ku kordhaya. Marka maxay noqonaysaa 600 speaker per month bishii? Should the change be made? Go'aanka ma la qaadan karaa? Isbeddelka ma samayn karnaa? Intaynaan samayn bal markaa qiimeynayna, bal qiimeyntaynu aanu aadno. A decrease in the selling price of $20 per speaker will decrease the unit contribution margin by 20 down to 180. Waxay noqonaysaa contribution margin ku waxay la mid tahay? Waxay la mid tahay contribution margin. Contribution margin ku sidaan soo sheegnay waxay la mid tahay selling price ka variable cost ka kaca. Labada hadii la kala gooyo waxaa soo baxa contribution margin. Marka hadii taa 250 ka laga dhigo 230 dibadda variable cost kismi bedelin iyadu waa sidii hore, halka 80 baa soo baxay, halka 100 ka ah 80 baa soo bixi doona. Marka wuxuu leeyahay ninkan sales manager-ki, hadii aynu sidaas sameyno, marka dabcan $20 ka goyno contribution margin-kiinu 80 baa noqonaysa halka 100 ka ah. Labadii marka arrimood baan isu eegayna, marka solution-ki ma qaadanayna mise ma qaadanayna? Expected total contribution margin with lower selling price. Expected total contribution margin with lower selling price. Haddii qiimaha aynu hoos u dhigno 20 ka dhigno, contribution margin-keedu waxa noqonaysa 80 marka lagu dhufto 600 oo speaker oo iyaguna inaga yeeshan doonin saadaalinno 48,000 baa soo baxaya. That's the total contribution ka aynu keenayaan 600 oo speaker. Present total contribution margin. Laakiin haddii sidii hore aynu qaadano, in xaaladii caadiga ahayd kasoo qaadnana 400 speaker baa leebsanayay times 100, 4,000 oo dollar oo contribution margin laga helay. Labada contribution marka aynu kala jarno, incremental contribution margin waa 800. Change in fixed expense. Laakiin maxaa jira? Look, advertising expenses baa jira, $15,000 oo soo kordhi doona haddii la ka dhigo per month. Marka change in fixed cost waxay isbedeli doontaa iyaduna less incremental advertising expense, $15,000 baa kusoo kordhaya. 800 oo contribution aan haysana, fixed cost keenina waxa ku kordhi doonta $15,000. Waxaa la gelayaa marka reduction in net operating income. Net operating income keenu wuxuu hoos u dhici doonaa $7,000, macnaa 7,000 loss. Macnaa faa'iidada aynu heli lahayn 7,000 waxaynu heli lahaa loss. Haddaba aynu eegno marka, according to this analysis marka aynu tixgelino, the changes should not be made. Go'aanka waa inaan la qaadan, because net operating income keeni wuxuu hoos u dhici doonaa 7,000. The 7,000 reduction in net operating income that is shown above can be verified. 7,000 waynu cadeynaynaa sidee ku imanayso, by preparing inagoo isticmaalaynaa diyaarinaynaa comparative income statement. Laba income statement baan isbarbar dhigaynaa labadeen xaaladood, as shown on the next page, sida aynu page-ka dambe ku arkayno. But let's see, aynu eegno. Okay. Wayahay. Allahumma salli ala Muhammad. Okay, I think waa kan. Way, haddii aynu fiirino waxa weeye 400 speaker per month waa sidii caadiga ahayd. Haddii aynu labadan talaabo qaadno oo qiimihiina hoos loo dhigo, oo halkii selling price-ku 250 ahaa aynu 20 ku goyno 230 siino, 150 variable expenses-ka ayayno aan isbedelin. Xaaladdaas 400 contribution margin per unit waa 100, tana contribution margin per unit waa 80. Because 20 ka dollar halkaa laga jaray selling price-ku waxay toos u saameynayaan contribution margin-kaaga.
dhinaca kale fixed expenseskeenu haddii aynan wax rataysanaan iyo samayn waa 15,000 buu ahaa, laakiin markaynu ku darno 15,000 oo bil kasta ana halkaana 10,000 bay noqonaysaa. Okay, faa'iidada markaynu fiirino present 400 speakers per month waxay ku saarayeen 5,000 dollar bay ku soo saarayeen. Haddaad sidan qaadatana 600 baad iibin doontaa, laakiin you will incur net operating loss, khasaarad gelisa. Halkaasi negative kasaasi waa xagga xisaabaadka, waa negative loss baad gelisa. Haddaad 600 iibiso, 20 halkaa ka jirto, 20 dollar oo clear ka jirtay, 20 dollar oo wax aad u yar weyn oo waxa weeye qiimaha yara dhintay iyo kharashkan kugu soo kordhay, labada arrimood baa saameyn xoog ku yeeshay. Labadani waa income statementadii. Marka aynu barbar dhigno, aynu eegno farqiga saleskeena, markii hore 100 bay ahaayeen waxay noqon doonaan 180. Differencigu waa imisa? Waa 80,000 dollar oo salesa kugu kordhay. Variable expenseskaagana markii hore 60 bay ahayd, marka dambe 90 bay noqonaysaa. Unitkeedu ismu bedelin, iyada differencigu waa maxay? Waa 30,000. Labadooda markaynu kala jarno hadaba contribution margin labadoodii marka la goyno 40 iyo 48, marka la goyno 8,000 baa kugu biiray. Laakiin fixed expenses kaga yaa maxay? 500 bay ahayd, konton ayaa noqday. Halkaana maxaa ku biiray? Tana waxay ka badantay 15,000. Marka la kala jirno 7,000 loss baa soo baxaya. Marka waa inaan kala fahamnaa 2,000 kan losska iyo 7,000 losska maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin haddii aynu 600 iibino oo aynu qiimaheenii hoos u dhigno, xayaysiiskaana aynu galno, income statementkeena net operating loss waa 2,000. Laakiin haddaynu comparative sameyno oo aynu isbarbar dhigno labadan xaaladood, khasaaruhu 2,000 ma noqonayo ee 7,000 ma noqonaya. Sababtu waa maxay? Waxaad waayeysaa 5,000 ee faa'iida lahayd ee aad heli lahayd haddaad 400 iibin lahayd, qiimahana aan isbedesheen, xayaysiiskana aad gelisheen. Sidaa daraaddeed lacagta aad waayeysaa waa 7,000, 2,000 halkan ka yimi iyo 5,000 faa'iidada heli lahayd oo opportunity cost ah. Halkaa marka yacni waxaad ogaatay marka 7,000 khasaaraad gashay, inkastoo income statementkeena 2,000, laakiin actually markaynu fiirino meesha waxa ku jira, you will lose this 5,000. Sidaa daraaddeed go'aankaasoo kale lama qaadanayo. Marka in laiska dayso inaynaan qiimihii dhimin, waa shirkaduhu faa'iida doonayaan, faa'iida la doonayaan, khasaare lama rabo. Marka waxa weeye hadda haddii go'aanka la qaato oo la yidhaahdo qiimihiina 20,000 ha dhimo, xayaysiiskana la galo, waxa weeye mushkilad baa imanaysa. Lama iibin karo haddii xayaysiiska laiska daayo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay xaaladaas yaa la qaadanay. Ninka sales manager ka waxaan leenahay, sales manager, this is not going. Ninka xisaabiya waa inuu yidhahdo, waan anugu markan waxaan xisaabinay waxa weysanaa soo baxaysa, shirkaduna khasaaraa si kalisa adar. Sidaa daraaddeed go'aanka ma qaadanayno. Cashirkeena maanta halka inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.